لاعب kale ugu magacaabo Victor Osimhen ayaa waxa la saadaalinaya inuu ka hayaami karayo kooxdiisa Napoli isagoo ay kooxo badan oo Yurub ka dhisan ay aad u doonayaan madaxweynaha kooxda kubadda cagta Napoli Aurelio Di Laurentiis ayaana shaaciyay in hal koox oo kaliya Yurub ah ay awoodi karto inay iibsato weeraryahanka reer Nigeria Victor suuqa iibka ciyaartooyda xagaaga iyagoo cirka uu ku sii shareeray qiimaha laacibkaane Osimhen oo xiriireedkii tagay kooxdiisa Napoli 7 gool u xaqiijiyay tartamada oo dhan waxa uu diiradda u saaran yahay kooxaha waaweyn ee Yurub oo doonaya inay la socdaan Manchester United hormudo Victor Osimhen oo ku darsay liiska dhaliyaasha ay doonayaan inay la saxato waxaana dadaal badan ku bixinaya tababaraha kooxdaasi Erik ten Hag halka Chelsea iyadoo ay daneynayso laacibkan Bayern Munchen ay sidoo kale xoojinaysa damaca Victor Osimhen inkasta oo garab ah markaasi wado Harry Kane oo laba dalab ay ka gudbiyeen aanu midkoodna ku guuleysan Napoli shaacisay tabreda cusub ay bedelay Luciano Spalletti uu yahay Rudi Garcia ayaa waxay diyaarinaysaa inay difaaca Realka xiriireedkii hore ku guuleystay waxayna ku dhagan yihiin Osimhen oo doonaya in ugu yaraan sanad kale markaasi ay siyaasana si kastaba Aurelio Di Laurentiis oo madaxweynaha Napoli ay shaaciyay kooxda kaliya reer Yurub awood in ay ka xoogto weeraryahankan hal koox oo kaliya ayaan awood la yiri taasina wuxuu ku sheegay kooxda baaqiya haddii Nasser Al-Khalifi doonayo Osimhen waa in uu soo diro dalab 200 milyan oo euro anagu aanu sugeynaa inay wax walba dhacaan aniga shakhsiyan waxay la tahay in Victor uu sii joogi doono halkani si kasta ciyaaryahankan ayaa loo arkaa ciyaaryahan waayihiisa wacnaa ku jira oo ay koox badan oo Yurub ay imika ba indhahay ka qaadi